kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa habeenimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19 bisha Juun sanad 2020. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee shabakada Sirta Media. Sirta Media, Sirta Media. Sirta Media. Media, Media. Warar hoose aan helnay ayaa sheegaya in xilku iska cazilay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, General Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Warar ee heshay shabakada Sirta Media ayaa sheegaya in taliyaha Xijaar uu warqadii iscazilada u gudbiyay lana wadaagay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in taliyaha booliska Soomaaliya lagu waday in loo magacaabo General Mukhtar Xuseen Afrax oo mar soo noqday taliyaha ku xigeenkii booliska. Ilaa hadda si cad looma oga waxa keenay inuu iscazilay taliyaha Xijaar, waxaana laga yaabaa in arrimo siyaasadeed oo fila Soomaaliya ay ka dambeysay tahay. Waxaan sugnaa buwaafaafinta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya oo lagu soo magacaabo taliyaha booliska iyo weliba soo bandhigidda iscazilada taliyaha Xijaar. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna ku simaha gudoomiyaha ayaa sheegay in bisha mushaarkooda wax laga jari doono xil diiwaanada golaha shacabka ee aan soo xaadirin fadhiyada baarlamaanka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi ayaa sheegay in dhowr maalmood kulamada golaha ay u baaqdeen kooram la'aan, iyadoo xil diiwaanada ay joogaan magaalada Muqdisho, taasina ay tahay waxaan loo dulqaadan karin maadaama ay curyaamisay shaqadii baarlamaanka. Wixii maanta ka dambeeya jeebkiina ayaad ka dareemi doontaan maqnaashihiina, annaga baaqayn waa tixgelin weyseen, laakiin mushaarkiina ayay ka go'anta, ayuu yiri Muudi. Tan iyo markii uu furmi kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa dhowr mar baaqday kulamada baarlamaanka ee labada gole, waxayna u baaqanayeen kooram la'aan. Kalfadhigan oo ah kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ayaa u muuqda inuu wajahay dhibaatooyin badan, sidoo kale kalfadhigan ayaa ah kii ugu adkaa ee baarlamaanka maadaama la galaya xilliyada kala guurka ah ee dalka, hase yeeshee kama muuqato mas-uuliyaddaasi baarlamaanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa maanta aqalka madaxtooyada ku qaabilay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Xasan Xamse Asad. Safiirka iyo wafdi uu hogaaminayo oo magaalada Kismaayo u yimid furitaanka mashaariic dowladda Qatar ay ka fulisay Jubbaland ayaa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin sidoo kale ka socda hay-adda gargaarka dalka Qatar iyo xubno kale. Waxaa madaxweynaha uu safiirka ugu mahadceliyey adeegyada horumarineed ee Qatar ay ka fulisay Jubbaland, iyadoo la isku raacay in la dardargeliyo mashaariicda dhimaan ee mustaqbalka dhow, waxaana ugu muhiimsan adeegyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha iyo weliba garoomada diyaaradaha. Waxaa jira warar sheegaya ujeedka ugu weyn ee safiirka u tagay magaalada Kismaayo inay tahay arrimo la xiriira sidii Axmed Madoobe ugu dhaadhicin lahaa inuu taageero dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhawaan aqoonsatay maamulka Jubbaland, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland uu ogolaatay 2 sano oo ku meel gaara, balse arrintaasi waxaa ka soo horjeestay maamulka Jubbaland, taasoo sheegay dastuurka maamulkaasi inuusan sidaasi dhigaynin. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku soo laabtay caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay shirkii maalmihii u dambeysay uga socday dalka Jabuuti. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay in shirkaasi xali lagu kala kacay xilli la isku mari waayey qaar ka mid ah qodobada lagu dooday, kuwaas oo ay ku adkeysanayeen guddiga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay soo kala dhexgashay kadib markii labada dhinac ay ku kala kaceen shirkaasi, isla markaana ay ku qasabtay inay qodobo hordhaca soo saaraan. Muuse Biixi ayaa xusay in mas-uuliyiinta u matalaya dowladda federaalk inaysan ahayn dad fahamsan waaqiciga laga doodaya iyo waxyaabaha la isku haysto, xilli mas-uuliyadda shirkaasi uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxa uu Biixi sheegay in shirkaasi ay badbaadiyeen dowladaha Jabuuti iyo Mareykanka oo isagu lahaa abaabulka shirkaasi, isla markaana suurtagelisay kulamada ka socda dalka Jabuuti. 5 qodob ee laga soo saaray wadahadalada guddiyada farsamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland ayaa ah kuwa aan macno badan lahayn, isla markaana aan si toosa u abaarayn waxyaabaha dhabta ah oo isku mari la'yihiin labada dhinac. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqda kuwa aan weli si dhab ah loogu miro dhalinayn, maadaama ay labada dhinac bay ku kala adkeysanayaan midnimo iyo gooni u goosid. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdullaahi Cali Xirsi Timacade, oo warbaahinta ugu horreeyay magaalada Garoow ayaa qaadacay shirkii uu dhawaan madaxweynaha Soomaaliya ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada si looga arinsado doorashooyinka 2020-2021. Timacade ayaa shaaciyay in Puntland aysan ka qaybgali doonin shirkaasi, isla markaana ay taageersan tahay baaqii gudoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, kaas oo ahaa in la isugu yimaado shir wadatashi ah oo ku aadan xaaladda dalka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan aysan ka qayb noqon doonin marmarsiyo uu sheegay inay wadaan madaxda dowladda dhexe si dib loogu dhigo doorashooyinka soo socda ee la filayay in la qabto dhammaadka sanadkan ilaa 2020. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo waqtiga doorashada, isla markaana laga heshiiyo nooceeda si ay u noqoto doorasho la wada ogol yahay oo ay ka qayb yihiin saamilyada siyaasadeed ee dalka. Puntland oo uu haatan khilaafka la dhexeeya fila Soomaaliya ayaa noqonaysa maamulkii ugu horreeyey ee ka hor yimaada casuumaadda uu madaxweyne Farmaajo u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira ka hor intii uusan u duulin dalka Jabuuti. Intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeen hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegeysa ayagoo rugaal celisa. Sirta Media.
xoogan ayaa soo kala dhexgalay taliyahana wasugida qaranka Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Filir waxayna arintani gaartay madaxda ugu sareysa dalka khilaafka ayaa salka ku haya dhalinyaro ku dhaqan gobolka Banaadir oo loogu baxay balanta kadib markii loo sheegay in $30 lagu diiwaangeliyey in ay ka mid noqonayaan dhalinyarada nabadsugida tababar dibadda ahna loo qaadayo Umar Filish oo ka jawaabaya cabashada dhalinyaradaas ayaa u tagay Fahad Yasiin wuxuuna hor dhigay tabashada dhalinyarada balse Fahad Yasiin ayaa jawaab uusan filaynin si Umar Filish taas oo keentay inuu khilaaf soo kala dhexgalo arrintan ayaa waxaa soo farageliyay madaxtooyada Soomaaliya oo u yeertay labada mas-uul waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xal kala dhexdhigay labada mas-uul dhalinyaro boqolaal ah ayaa maalmo ka hor banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho kuwaas oo ka cabanaya in looga baxay balanta oo ahayd in loo qaadanayo nabad sugidda gobolka Banaadir lacag $30 ahna laga qaatay dhanka kale madax wada xajoodka ganacsi ee Soomaaliya ugu wakiilka ahayd ururka ganacsiga adduunka ee WTO Maryan Xasan ayaa is-casishay iyadoo oo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda ku eedeysay in ay si joogta u wiiqeen Maryan ayaa waxaa 5 sano ka hor magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waana aqoonyahanad xirfadle ah oo aad loo ixtiraamo qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa Maryan ku tiri waxaan caawi is-casilaadeeda u gudbiyay madaxweyne Farmaajo sharaf weyn ayay ii ahayd inaan dalkayga ku matalo WTO anigoo ah madax wada xajoodkii ugu horreeyay ee ganacsi ee Soomaaliya inkastoo aan haysta taageerada buuxda ee madaxweynaha haddana si joogto ah ayaa la ii wiiqay waxaana ahay xirfadle ma ahay siyaasi hoos ayaan u dhigay madaxiga waxaan gudanayay shaqadeeda nasiib daro saraakiil sare ayaa todobaadyadii tagay baabi iyo horumarkii aan sameynayay taas oo horseeday qalalaasi diblomaasiyadeed Maryam Mashaacinin waxa dhacay iyo cidda ay ka tabanaysay midna Soomaaliya ayaa 12kii December 2015 codsatay inay ku biirto ururka ganacsiga adduunka ee WTA waxaana bishii December 2016 la aasaasay guddiga eega kiiska Soomaaliya haddaba waa tuma Maryan Xasan kahor inta aysan noqonin madaxa wada xajoodyada ganacsiga Soomaaliya ee WTA Maryan ayaa kasoo shaqeysay goobo ay ka mid yihiin rugta ganacsiga caalamiga ah iyo howlgalka Soomaaliya ee qaramada midoobay waxay sidoo kale xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya kala talisay arrimaha la xiriira xeerarka dadweyne ee caalamiga ah iyo xeerarka dambiyada caalamiga ah sida soo wareejinta maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka kale gaar ahaan kuwa dalalka ku yaala badweynta India looga xiray eedeymo la xiriira burcad badeednimo waxay sharciga ka bartay macadka SOAS Law ee jaamacadda London iyo macadka sharciga jaamacadda Harvard dhanka kale taliye ku-xigeenkii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Cali Bariise ayaa ka badbaaday qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxa oo ka dhacay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdi Qaasim isla markaana ahaa nooca dhulka lagu aasay ayaa waxaa ku dhintay dad shacab ah oo halkaasi marayay xilliga uu qaraxa dhacay ayaa waxaa goobta marayay gaari uu la socday taliye ku-xigeenkii hore kaasoo ahaa gaariga ay saaran yihiin ciidanka oo aan xabada karin sida ay warbaahintu u sheegeen dad goob joogyaala gaariga uu la socday taliye ku-xigeenka ayaa ka gudbay goobta miinada ku aasneyd waxayna kadib haleeshay bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah inta la xaqiijiyay waxaa qaraxaasi ku dhintay hooyo iyo ilmo ay dhashay oo mootada saarnaa halka 3 kalena ay ku dhaawacantay ma jirto weli cid sheegatay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho balse waxaa xusid mudan in qaraxyada noocan oo kale ah loogu bartay kooxda Al-Shabaab oo dagaalba aan kula jirta dowladda Soomaaliya iyo ciidamada midowda Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya dhanka kale markii 4 isbuuc gudihiisa ayaa ciidamada Itoobiyaana lagu weeraray gudaha Soomaaliya gobolka Bay ee koonfurta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi iyo ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa la sheegay inuu ka dhacay goobta loo yaqaan Saha Gaduuda oo ku yaala inta u dhexeysa tuulooyinka Kurteela iyo Yurkud kadib markii Al-Shabaab ay wadada u galeen kolonyo ay la socdeen ciidamada Itoobiyaana sida ay sheegeen il wareeje aad loogu kalsoonaan karo dad goob joogayaala ayaa sheegay in dagaalka ka hor la maqlay jug xoogan taas oo loo maleynayo inay tahay qarax weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac dagaalkaasi kasoo gaaray dagaalka ayaa ahaa kii 4aad ee lagu qaaday ciidamada Itoobiyaanka kuwaas oo kasii baxay gudaha Soomaaliya ururka Al-Shabaab weli kama hadlin dagaalkii shalay gelinkii dambe dhexmaray iyaga iyo ciidamada Itoobiya xaaladda deegaankii lagu dagaalamay ayaa lagu soo waramayaa in xilligaani ay tahay mid degan isla markaana dadkii ku noolaa qaarkooda ay sheegeen inay cabsi soo wajahday xilligii dagaalku socday guud ahaan inta ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media wixii warar dheeraad ah ama sirro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
yaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada sirta media sirta media sirta media waxa si waafiya kugu soo warinaya warbaahinta sirta media.